sabka gobolka sanaag maxamed ahmed ali timbaro iyo maayir ka degmada ayri gabo ismaaciil haaji nuur ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay goobta laga dhisi doono magtabada yeelan doonto magaalada ayri gabo taas oo beriyihii u dambeeyay ba sidii loo hirgelin lahaa goobtaasi ay dabada ka riixayeen ururka naadiga akhriska iyo qoraalka ee anfacay gobolka sanaag ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada ayri gabo ismaaciil haaji nuur iyo barasaabka gobolka sanaag maxamed ahmed ali timbaro oo dhankooda sheegay in ka soo kow dhulkan ay bixiyeen ay ka qayb qaadan doonaan dhismaha maktabadda cusub halkan galabta waxaynu joognaa naadiga akhriska iyo qoraalka inaynu dhagax dhigno dhallinyarada gobolka sanaag gabeedo anfac ayaa hawsha wada waan ku bogaadinaynaa waana ugu ducaynaynaa insha allahuna waxaan rajaynayaa inuu noqdo kii lagu khayro degdegna u dhisma bismillahi rkariim waxaynu dhagax dhigaynaa maktabadii ay lahaa ay yeelan lahayd ceer gaabo naadiyada qoraalka iyo akhriska naadiga anfac ee gobolka oo hawsha wadan u dhagax dhigaynaa insha allah waxaanu rajaynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa dhismaha maktabaddaas oo noqonaysa maktabad casri ah waxaanu leenahay ka soo qayb qaata gudiyo dabeedba hay-adaha xukuumadda gacan mug weyn bay u baahan tahay waxaanu rajaynaynaa inaanu si dhaqsana hawsha u bilowno insha allah annaguna qaybtii koowaad waa dhulka waa naga bixinay gacanta labaadna waa raacinaynaa naadigan faana waxaan leeyahay dee sida si kasii badan baa laydinka rabaa dadaal badan baa laydinka rabaa inaa u hawl gashaan dhismaha maktabaddan idinkaa laydinka rabaa inaa hormuud ku noqotaan geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay caydaruus maxamuud cismaan oo ku hadlayay afka ururka anfac islamarkaasina u mahad celiyey barasaabka iyo maayirka degmada ceeri gaabo waa idinka guddoonay hawsha wanaagsan ee gobolka aada u soo kordhiseen ee muddada badan inaga maqnayd goboladoo kale dhanna way wada leeyihin si aad ogtihiin hadda ka hogna hawsha guddoomiye xil weyn baa iska saartay waa kaaga mahad celinaynaa maantana inaan fulinteedii aanu joogno idinka mahad celinaynaa anfac ahaan salaam maanta waa maalin ku weyn guud ahaan bahda qoraalka reer sanaag waa maalin ku weyn degmada ceer gaabo waxaan rajaynayaa in maanta goobtani noqoto goobtii baqdaad haddiiba wadad kun sano ka hor loo aadi jiray akhriska iyo maktabadii ugu weyneed ku taalo ee ku oli jirtay baqdaad maanta waxaan halkan la dhagax dhigay oo guddoonka gobolka iyo degmadu ay dhagax dhigeen maktabadii ugu weyneed somalilan waxaana rajayn doonaa in bulshada reer somalilan guud ahaan iyo geyga soomaaliyeedba ay ka qayb qaadan doonto goobaha noocan oo kale lasamey waxay ka qayb qaadanaysaa nabadda isdhexgalka aqoon koruqaadida aqoonta wacyigelinta dhammaan waxaasoo dhan bay ka qayb qaadanaysa marka waxaan jeclaan lahayn in nagala qayb qaataan dhisidda sida ugu dhaqsiyaha badanna geesta kalena barasaabka gobolka sanaag maxamed axmed caalin timbaro ayaa xarunta maamulka gobolka kulan ballaaran kula yeeshay dhallinyaradii maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gobolka sanaag ee ka kala yimi gobollada somalilan iyo soomaaliya isagoona halkaasi kula dardaarmay waa ku ammaanantihiin hawshii aa qabateen halkaanaha kaga hadhinay howlaha dhallinyaro hani guntay ka toontaan dhallinyaraday ka toolantaan nabadgelyada isdhexgalka wadajirka intaba iyo suulinta qabyaaladaba cidda samayn karta waa dhallinyarada waxaan idin rajeynayaa khayr badan sidoo kalena buwaa kala duwan oo qoraabooba yuusuf ducaale ugu deeqay ururka naadiga anfac ee gobolka sanaag ayaa barasaabku ku wareejiyey dhallinyarada naadiga anfac waxaanu la wareegaynaa kutubtaa uu noo soo dhiibay baba yuusuf ducaale jasaakallah khayr baanu leenahay waa bilow gacmo badan oo ama jaamacad ha noqdaan aanu buu ku suganayna way iska jiraan wuu ku mahadsan yahay wuu ku ammaanan yahay geesta kalena ururka naadiga anfac waxa ay bilado sharaf guddoonsiiyeen barasaabka gobolka sanaag maxamed axmed caalin timbaro iyo maayirka degmada ceer gaabo ismaaciil xaaji nuur cabdiraxmaan axmed ilsar star t v ceer gaabo